soo jeedaan waa kii dowladdu dhistay, waa labadii qol ee dowladdu dhistay, waa kuwa nimanka suurtaag taagan yihiin. Waxaa aragtaan dhir baa lagu beeray, halkaa waxaa ku jira geed, halkaana waxaa ku jira geed kale, halkaana waxaa ku jira geed kale. Insha Allah imanka saddexdaa geed baan arkayaa. Iskuulka waa kaas, kaasaa laga soo bilaabaya, waa qolkii koowaad baan ku jiraa. Insha Allah anaan dushana waan kasoo sawiri doonaa. Hoostiisa waa taas, qolkana waa qolka koowaad. Waa taablaadka la dhigay, waa dhan yahay. Daaqadihiisa waa kuwa laba daaqadood boqol waliba leeyahay sidaan filayo. Dushiisana waa taas, arkaysaa marmarayaha. Sidika qoraxda badan ee axmed buraanow iyo shirkadiisa. Runtii inkastoo uu deerka diman yahay, haddana ninkaasuna waa ninka ilaaliye weye. Nimankaasu nimanka ilaalinaya macalimiinta maa dhahda macalimiinta insha Allah kasii hawlgeli doonta insha Allah. Dee waa aragtaan tacabkiinii maasha Allah. Waxaan isleeyahay inaad ku farxi doontaan marka daawataan fiidiyowga, haddii Ilaahay ka dhigo marka daawataan. Waa kaas insha Allah natushana waa ka sawiri doona dhammaantiiba. Deerkiina insha Allah waa laga hawlgeli doonaa. Sida loo soo eego aribaa ku aragtaan waa taa xanaanadii cusubayd ee Ilaahay khayraad siiyey oo wasiirkii hore Xasan Ismaaciil uu dhistay. Kana waxaa ka arki doontaan magaalada iyo barakacayaashii ama barakeynayaashii. Waa magaalada halkaas ka arki doontaan insha Allah. Halka booyadu taalla waa masaajidkii cusbaa ee laga dhisayay oo aan weli kicin. Halka booyada ku aragtaan guriga halkaa idinka muuqdaana waa xanaanadii weyn. Magaaladiina halkaa waa ta ka muuqata. Insha Allah aan isku dayayaa bal inaan dusha ka sawiro iskuulka si uu soo wada baxo. Waa u araka naqshada dee hore weyn u haynay, laakiin markii la dhisay dhammaatay waa aragtaan sida uu maaragtay soo baxay. Exactly waa sidaynu naqshada ku haynay wey. Xagga dambe ayaan kala wareegi doonaa insha Allah si sawirku usoo wada baxo. Iskuulkiina insha Allah uu yeelan doonaa, laakiin waxaan filayaa imika inay siday la sheegeen hoose bixi noqon doono dugsi hoose. Xaggii kale waa kan xaggii jihadii kale ayaan ka taaganahay, waa jihada waxaan odhan karnaa waa bari, jihada bariga. Waqooyigan markii hore ka taagnaa, imikana waa jihada bariga. Halkaa labadii qolay waxaa kasoo jeedaa dowladdu dhistay,
oo lix ku noqonaya, waa lix qol, imika sidaa lix qol buu ku dhisan yahay insha allah. Ninka halkaa fadhiya waa gudoomiyihii harada Faisal, ninkii la odhan jiray Faisal markaa insha allah haddii ay waqtigu saamaxo deer weyn baynu samayn doonaa oo laga sameeyo malcabadii caruurta kubadda ku ciyaari lahayd iyo halkii high schoolku noqon lahaaba. Waa kaa waa aragta insha allah. Uma dhamma halkaas, intaasuu maraya maxamed buraalan weydiiyey wuxuu yiri way sabtay hawshiisa labada xamaam iyo deyrka unbaa u maray.